إنه سكوكان أو مذاي إنا هيد لكن ما أنت موسيقى لتبيي سياسة ملحونه من وجنها وعدها هاي ملحونه هو حدس يا وهلع سد أمرك كوه هاي أنا دوان حسب ككل مية يهلع واحد جري دوان هشيس أنا بنان كصور لكن هلا تاجر ورقاس إنه جوالا هان وضي يو سوق إنه ظهور مود بعدها مستوى الشجع أفلاطين سنة قدم بيه سياسة كوسو تري أحسابته وضيقة ده تبدي سكها جاية محمود العدي كان مع حوتو ولبروس وقال إن كو تي في وبوهري ونكسور لبرنا إن محمود سيد الكبرى قبتي إن ما أنت بحلي بده حلو فين كسب مالي لان إن بحنا وشجع إنه لسه تونا روسيا سياسة كبرواقة إن بلحته وبوهرين بعدها مو إن بدن روتي صحفينا صو هيد إن الكنور هسيد إن الرماد سياسة سومال لان إن برسيد دوارك إن هذا كم يحلو فين بسم الله الرحمن الرحيم كو تي في أدي أدون مارتنتين معلومه بوالا سالاليدي اما وركا كو غدامن مدخنه كوينكا جمهوريه سومالان يا اوركاسي برواقه سوق ادب وركودو كو جيره ان مدخنه هو تاغاريو اما او اسغو يحي اوديغا داه دبديسا كا هغيا مركا واخ انوغو عصب ماها لكن مركا لو ايغا مانتا مرحله ان كو جيرنو مدخنه كو خيغنكو si guud waxa uu uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo inuu isagu oday qaran yahay oo aanu xisbina ku biireen ururna ku biireenin maadaama uu muddo 14 sano ana soo hay xilka madaxweynaha ku xigeenimada oo madaxweyne siilayna uu la soo shaqeeyay madaxweyne muuse bixin uu la soo shaqeeyay isagoo maanka ku haya kulli sharciyada dalka iyo fursadaha kale ee ku gadaaman muddada doorashada ka hadhayba madaxweyne ku xigeenku sidii laga filayay si ka duwan runtii wuu hadlay marka aynu nahno inaannu meel ku beerin waay dad badan oo xisaadalinayeen inuu ku beeri doono mucaaradka madaxweyne ku xigeenku taa uu cadeeyay madaxweyne ku xigeenku waxa kale uu cadeeyay runtii oo ah in hoosta laga xariiqo in aanu is casileynin isagoo ku sabeeyay in sharciga dalku uu lagu doortay ilaa si sharciya loogala wareego ama doorashada natiijadu soo baxdo aanu xilkaasi iska casileynin arrinta saddexaad runtii hadalka madaxweynaha ku xigeenka ku jirtay waxay ahayd inuu xisbiga kulmiye isagu yahay siyaasu cadeeyay waxaanu cadeeyay in siyaasadda madaxweyne muuse bixi uu dalku hoggaaminayay xisbigaba uu isagu ixtiraamayo oo ku shaqeynayo marka aynu arrimahaas oo dhan isku xorino nuxurka meesha ku jira wuxuu noqonayaa in madaxweyne xukunka hadalkiisa maanta ka soo baxay in uu dhisayo ama uu ummada reer Soomaaliland ugu baaqayo in ay dhisaan ururka barwaaqo oo uu sheegay in uu yahay ururka matalaya gobolka Awdha marka aynu halka dul istaagno runtii qodobkaas uu yahay ka nuxurku ku jiro in badan uu ka hadlay su'aalaha la weydiiyay oo kaga hadlay runtii أحمد إسماعيل سمتر و نين سياسية و نين بروفيسيرا كسو جيد قبل كاسي و أرقا هلاع له أيو دادي في مدحونا كوحوينكو مركان وياقنا مركاسي مدحونا كوحوينكو دو ديسا أرقا برواقو حالا بيسو و أه أر أي كان نحن نسيطة وشيغي قبل كاسي دكتور محمد عبدالك بوسا و يسو تروفو السياسي uga haray yada difeenta marka aynu eegno hilaac u daadifeenay runtii waxay maxsuulkeedu ku soo urureysa oo nuxurahan marka la isku koobo gobolka awdal sax sida Soomaaliland oo dhan aaminsan tahay saddex xisbi oo beesha dhexii Soomaaliland ma faa'iiso sida madaxweynaha ku xun ku doodi cid walba uu ku doodaysa laakiin dooda taa waxa weeye yaa jabinaya gidaarkaas waxa ahayd maanta madaxweynaha ku xigeenku inta aanu la soo sharci man ama aanu banaanka soo dhigin hal taageero urkaas inuu gobol ahaan odayeeyo isagu u noqdo hormood maadaama mustaqbal uu sheegay 14 sano u dambeeyay siyaasadda ku soo jiray xisaabta muddo dheer odagii gobolka ahaa qarankan runtii oday galabaad uu ka ahaa waxa ahayd inuu isku duduwo oo uu gobolka maanta codkoodu xisbi waa goyn kara inta aanu la socono doodo badan baa ka dhacay qaabka xisbiyadu ku soo baxayaan iyo ururadu labada kun iyo labadii markii ugu horeysay shuruudo taala dalka ah in dhexda gobol ururadu ay ka helaan kamii helin ururada intoodii badnayd waxaa ka helo xisbiga udub oo kaliya taas waxa keentay marka in tiro hal dheeriya lagu kala baxo labada kun iyo tobankeena xisbiga kulmiye oo kaliya ayaa gobolada ka helay lixdii gobolba taasna waxay sababtay mar labaad in hal dheeri lagu kala baxayo imiko xeerka in badan baarlamaanka iyo Soomaaliland de muran ka tagnaa ilaa maxkamadda sare go'aan ay ka gaadhay waxay u muuqataa in aanay xisbiyada iyo ururadu ka heli doonin
لحدة قبل بقول كي بالوقت مركا واحد سووي مني واحد بيسديد مركي أخرى أو كله لبضاع شهر أو كله وعديري مركا ما أنت قبل كأول عد كي يلا بقول يسديد كا كن عضح واحد نقول إيسا حسب جو أود بدن لأكو صوب حعد هدي الله الرضا السياسي جاي عصب مركا لقى هي بدي حسب جا كل مية هي حسب جا ودن مركا واحد هيد نقول كمركا بقول سو دوادو سيل عمان إنه كشك يو إن لبضع أورور قبل كه كسو وده شيء ده ويسكو كانوا ويسكو تناسولان تبينا قبل مركا وملسو يستعجو قد كيسي عدد ككل قبل هذا كلام رنتي مركا يسوي وده شيء الساعة قدون تام لكن تاني مكواح موجين يساون خلاف كي مرول ب ردي أما مش كساري إن بشر ده هذه لوسو تشيني أها إن يلون يسكو كابتو أي مش قبل حدون تام مركا قبل كه أول مانت ay doodo iman doonto oo in ay iyagu markaas ay lumiyeen fursadii 12 sanaba mar ahayd in xisbi ay soo baxaan maanta dadka reer Soomaaliyana runtii madaxweynaha marka laga bilaabiyo dadka kale ee xisbida ku jiraaba waxa diyaar u yihiin in gobolkaasi awda uu ka soo baxo xisbi marka waxaan dareemaynaa maadaama uu soo qaaday in siyaasadda madaxweynaha ku shaqeynayo siyaasadda madaxweynaha uu ognahay waa caddahay madaxweynuhu wuxuu dhisayaa waa hilaac sida wararka ku hayna dhawaan xisbiga kulmiye iyo hilaac waxay gali doonaan heshiis sida ay barwaaqo iyo wada hadalka u galeen wadani marka challenge iyo dagaalka halka ka iman doonaa waxa mar labaad guul dheer ku keen doonaa gobolka Awdal oo maanta loo baahan yahay runtii siilciinay inuu isku keeno oo uu mideeyo inay ahayd laakiin maanta uu sii kala jabiyay maanta ahna Ismaaciil Samatar hilaac oo taageerayaal badan haysta iyo barwaaqo oo runtii rag badan oo hormood ay ku jiraan runtii inay meesha ay natiijadu ku dambeyn doonto noqon doonto guul darro mar labaad ee gobolkaasi Awdal ay ku way doonaan inay xisb qaran u soo baxaan oo xisbiyana ka mid ah Mahmud ay hadeen dulis tagno in hadalka madaxweynaha in maloran kar iyo waqti haadirka maxaa ku soo beegay inuu madaxweynuhu runtii aad moodid inuu si magaran asaayay doonayo gobolkii Awdal codadka maadaama ay kala qaybsameen oo de imanka ay la soo laba urur iyo isku bir urdiya mal la wadaa wadadii horumay maanta ee gobolka Awdal oo urur lama soo bixi kariyaan mar hadii laba urur codadku kala jabeen ee dabcan waa taa in ka hadlayno waxa ay seelci maanta in hadii ay labadii urur isku iman karaan ama gobolka Awdal siyaasiyintiisa ay isku iman kar weeydi sida uu sheegay inuu oday qaran noqdo oo uu dhex u noqdo ayaa ahayd gobolkii laakiin maanta waxa muuqata sidii marihanba ee suuqa ku jirtay ama meelaha siyaasadda lagu gorfeeyo laga hadlayay inuu ahaa odaygii ka dambeeyay ama dhisay ama soo shaac saaray ururka barwaaqo maadaama ururka hilaacna da uu jiray waxay ahayd in Axmed Ismaaciil Samatar uu daadifayay inuu arkayna wuxuu leeyahay waqtigii isaga iska lumiyay muddu ka maqnaa dabcan wuu jirtaa doodaas oo dad badan way qabaan Axmed Ismaaciil Samatar laakiin sida aynu ognahay maadaama maanta de xaaladii wali ay waqti ka harsan yahay ilaa hadda way furan tahay toobadu oo ilaa hadda uradu way wada hadli karaan meelna way isugu tagi karaan wax weyn ma aha waxa ku xulan tahay marka ciddii noqon lahayd odag ee isku keeni lahayd inay hawshaasi ka hawlgasho oo ay labada dhinac qanciso laakiin waxa muuqata maanta in madaxweyne Seeci si toosa uu la saftay oo uu daadifayay hilaac barwaaqana uu u dhisayo taasina waxay keenaysaa guul darradii marka horeba runtii dad badan ay timid aanay reer Awdal diyaar u ahayn inay midoobaan iyagu xisbi la soo baxaan.